shir looga hadlayay nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya iyo tayeyntooda oo ina ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maryan Janaqo Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Si loo hubiyo tayada waxbarashada dalka iyo manhaj mideysan oo u yeesho guud ahaan dalka ayaa maanta loo qabtay kulankan ay isugu yimaadeen hay'adaha ku shaqada la waxbarashada xubno ka socday dowlad goboleedada dalka iyo wakiilo ka socday hay'adaha caalamka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Xasan Maxamed Cali ayaa ka hadlay marxaladii uu soo maray qorista manhajka uu yeeshay dalka taa oo muddo sanad ah ay ku howlaneeday wasaaradda waxbarashada tayeyntii manhajkii kormeerkii infrastructure-kii la fiirinaa waxa la fiirinaa dhismihii yacni tayada meesha wax lagu baranayo ay tahay tayada wax la baranayo ay yihiin tayada dadka wax baranayo ay yihiin tayada kormeerka soo yahay taasna waa duulaha yiraahdo taasna waa la fiirinaya dib ayaa loo fiirinayaa hadduu ila aragno iyo tan kale oo theme-ka saddexaad oo meesha la sameyn doono waxa waaye waa capacity waa capacity ama awoodda waxqabadka waa theme-ka saddexaad isagana intaas oo dhan oo access-ki ama helitaanki tii kale oo quality-ga ama ahayd tayada waxay u baahan tahay Wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Cali Ibraahim ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay waxbarashada waxa uuna ku dardaarmay dhammaan bahda waxbarashada in sare loo qaado aqoonta inaad application MIT taway macnaheedu wax kale jaamacadaha uga mahadna 10 aad soo qaadato iyo aad apply waa inaad apply gareysaa adoo yaqaan mas'uuliyiin waxa loo baahan yahay quality in la ilaaliyo Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa tilmaamay in sanadkan kor loo qaaday miisaaniyadda waxbarashada si sare loogu qaado tayada iyo in dib loo soo celiyo waxbarashadii madaniga ee dalka. Annaga waxa naga go'an laga bilaabo haddii aan soo jeesano tayo wixii loo baahnaa oo la rabay in lagu wado tabarta ninka sayr tahay oo ah in aan keenno wasaaradda waxbarashada tayo leh oo ay joogaan dad markaysa awood loo dhisoo si kan waan keenay siyaasadda waxbarashada loo baahnaa iyo ahdaaftii istaraatiijiyooyinkii laga laawa soo dhameystirnay waxaan u baahanahay marka in aan hadda kadib ka fakarno Shirkan ayaa la soo gabagabeynayaa maalinta berita iyadoo laga doodayo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada Soomaaliya. Maryan Janaqo Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.